عليكم ورحمة الله وبركاته. هل جانا نلها ليا وحاسد توسا واللايفا وقص عتم مجانا هيك دلك النيدرلاند محكمة دا ICJ جوده هذا دعوة لجوسو أوجي إسرائيل تاس أي هرمود وهاي ساود أفريكا. لكن دعوة ويكد وان تاي تي ساود أفريكا مركي ورا كوسو أوكتي إسرائيل سبب توحي تاي وضم مسلمين وقوة عربية قوة إيشيانة قوة أفريقيا أي جرب سعودة لنا عكلا الرياب لا يا منطقة ذكرنا عليه مركي أسكر إسرائيليين سلم فيلان الرصاص لود الشعب فلسطينيين أيجا يسكون لايان رفع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركلي سنو هذا كو سومالي ميديا إذاان ماتي برنامج كان لابا قضوا يياب لا يعني دوكو هيا غارهان حالدها قزا لكن وحن مركا وراكو بلابا يا قضبك دعوة دا ساود أفريكا اي كسو قد بسي إسرائيل او سي مباشرة اما اللايف هادا اوغا سعوتا مقالة دا هيك دالك نيدرلان غارهان محكمة دا عدالة دا أدونك ICJ دعوذني وحا مركله سيدا عادقة هيد صوب بندكتاي ساود أفريكا أما قد بسي فايل كيدا لكن مركان وحا لصعود ودما مسلمين سيدا مصر يكوكالي أو فربادن يكوى أفريكانا سيدا وكالي لاتين أمريكا برازيلي ودماكالي أيا تيغيري إحيطا كو يوروبا وحا موقتا مركان نيسيحو غيسان ايسو وانا صوبتا إسرائيل ندام كيدا والولو كبادنجليني مدحدي دا وغوصر ريسا oo maalmahaan dhan u la qeylinay Netanyahu iyo kooxdiisa. Hadaba maxay marka South Africa dalbanaysa? South Africa marka waxay dalbanaysa si degdeg ah horta dagaalka Rafah ka socda in loo joojiyo. Caalamku dhan wuxuu isku raacsan yahay hadii weerarkan Rafah ay ku wada inay sii wada macnaheedu ay ka dhigantahay in Israa'iil rabto shacab Falastiiniinto dhan inay layso oo ay baabiiso. Maxkamadda marka waxa laga dalbanay maxay tahay? Koow inay joojiso labo in dambiyadaga lagu oogo madaxda ugu sareysa Israa'iil. Dalabkan marka ay South Africa gudbisay oo wadamo fara badan oo xubinka saxiixayaasha ee maxkamadan heshiiskeeda ayaa waxa taageeray dalalkaas isla markiiba waxay soo jawaabtay maxkamadii oo ay ogolaatay maanta oo aan idin la hadlay maalin qamiisa 16ka May sanadka 2024 in dhageysiga maxkamadda loo fariisanayo caalamka dhan marka si toos ah looga daawanaya. Maxay tahay marka waxa ay ku oogtay ama qodobada ay ogsanayso? Waxay leedahay 1948 and sharciga loo yaqaan ama conventionka loo yaqaan and conventionka genocide ka ama xasuuqa ayaa lagu dacweeyay in Israa'iil kaas oo looga codsanayo koo horta inay xasuuqa joojiso dagaalka ay ka wada Rafah een isla markaasna hadii maxkamada ay ogolaato macnaheedu waxa ay tahay waxa dambiyada dagaal inay gasho loo aqoonsanaya Israa'iil. Hadda wadamada caalamka dhan inta badan warbaahinta live si toos ay uga socotaa oo looga daawanaya maxkamadaas natiijada iyo wixii ka soo baxo waan idin la soo gudbinayaa. Laakiin inta aan ka ognahay dadka hadlay ee runtii sida aadka uga hadlay waxa kamida barrister Reer Ireland arinta kale yaab kale waxa ay tahay in looyarro badan oo caalamka ayaa qaar badan si lacag la'aan ah bilaash ah maxkamadan ku matalay reer Falastiin u dooday xuquuqdooda oo qaar muslimiin aanan ahayn ama intooda badan aanan muslimiin ahayn inta muslimiinta ay yaryihiin waxa kamida barristerkii hadalkii ugu horeeyay sida yaab kale u furay ee Reer Ireland ee la yala blind loo yaqaano ninkan waxa uu ku doodayaa in waxa ka socda Rafah iyo guud ahaan qasaba inay yihiin wax ka soo horjeedo 1948 genocide convention heshiiskaas oo marka tilmaamay in dad deegaan wada degan hal mar laga qaxiya ama dil loo geysto inay u dhiganto inay tahay xusuuq bini aadanimo. Waxaa la ogyahay Israa'iil inay sheegtay ama afkeeda ay ku tilmaamtay nidaamkeeda Rafah oo keliya inay ka qixinayso 800 oo kun oo Falastiiniina si meeshaas loo weeraro si kala go'la'aan ahna dadkaas loogu laayo. Hadda waxaa la sheegayaa dad ka badan 500 oo kun oo Falastiiniina in guryahooda iyo deegaanada looga qaxiyay. Arrinta yaab kale dadka waxaa laga soo qaxiyay quuqooyiga waxaa laga soo qaxiyay koonfurta qaybo kamida iyo bartamaha. Hadda meesha u dambeysa Rafah ayaa looga daba tagay. Wixii ka soo baxo barnaamijka ayaad kala socod doontaa laakiin arrinta yaab kale waxay tahay maxkamadan iyo tii labaadba dacwooyinkan waxaa soo oogayay waddan ay reer Falastiin aad u kala fog yihiin iyadoo kuwa dariska lahaa muslimiinta ay ka aamuseen ee inkastoo qaar ka mid ah hadda ay
la socdaan oo ay garab siiyeen kiiskan. Qodobka maxkamadda dib ayaan u faahfaahin doonaa, dhageysiga wuxuu ku soo gabagabow. Laakiin qodob kale oo yaab leh ayaan idiin wadaa arintan saaxiibada la wadaag. Military Israel ayaa gacantood isku leh. Laakiin Hamas waxay sameysay arin yaab leh, farsamo cusub oo aan hore loogu arag ayay la soo baxday. Intaan qodobkaas idiin gelin, barashada Qur'aanka sakana geli saaxiibada la wadaag. Macallin Qur'aan online ayaa hab online ay kugu soo gaarsiinaya barashada Qur'aanka Kariimka, cilmiga shariicada Islaamka, goob kastoo dunida aad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddii baa shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya caruur iyo ciroole, rag iyo dumar, Skype-ka waliba WhatsApp-ka. Waxaan ardayda daafaa dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur'aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Way war rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Aan toos idin kuu gala qodobka xiga. Arrin yaab leh ayaa Qasa ka dhacday, gaar ahaan dhanka ee Rafax. Xamaas waxay la soo baxday farsamo yaab leh oo militariga Israa'iil iyo nidaamkeeda meel ay ka maraan ay garan la'yihiin. Jahwareer weyn baa socda. Muxuu yahay? Xamaas waxay samaysay dhar sida dharkii Israa'iil oo kale militarigeeda gishatay. Waxaa la kala garan la'yahay askarta Israa'iil ayaa waxay kala garan la'yihiin kay la dagaalamayaan iyo kay la jiraan. Waxaa dhacday maantay marka shan askari inta la og yahay oo iyaga afkooda ay kusoo gudbiyeen warbaahintoodana ay qoraysay warbaahinada kale caalamka oo militariga Israa'iil la dilay, yaa dilay mid qana Xamaas ma dilin, Israa'iiliyiin kala dilay, taangiyada Israa'iil ayaa duqeeyay, sar ay ku jireen ay la dumiyeen, dhulka la geliyeen ayagoo markaa u socday sida ay sheegeen Xamaas. Waa waxa loogu yeero isxabadeen saaxiibtimo ama friendly fire ayaa loo yaqaanaa af Soomaaliga, waxa lagu dhaca ma garanayo, ama maaragtay isku dhac kadis ah oo markaa adoo cadow rabay inaad la dagaasho waxaad cadow u ogtahay saaxiibkaa duqeeyey. Dhinaca kale waxaa la sheegay dhaawacana dhowr ka tirsan askarta militariga Israa'iil inay ku dhaawacmeen. Askartaas la diray ayaa waxaa la sheegay inay ayagu weerar kusoo qaadeen meeshaas lagu dilay. Meesha weerarka uu ka dhacayna waxa u badnaa waxay ahaayeen shacab reer Falastiina. Haddaba intiina aan la socon Rafax waxaa ku nool baa la leeyahay ama ku noolaa marka weerarka lagu soo qaaday 1.6 million oo Falastiiniina, 1.6 million oo shacab qaxooti ah oo badankood hadda la soc meeshaa ma deganeen. Waa dad u soo qaxay, waa ilmo caruur, guryahoodii waqooyiga ilaa iyo koonfurta ilaa iyo bartamaha meel walba laga soo burburiyey oo meeshaa deegaan ahaan qaxooti ahaan UN ku raashin ku siinayay. Intiini aa daawatay ama la socotayna baryahaanu dhan xitaa cuntadii u soo socotay kuwa maartay cunsuriyiina oo dhinaca Israa'iil shacabkooda ka socda oo shacab lagu sheegay ayaa jidka gawaarida u galay oo raashin badan oo la daadinayo kuwa looga ciyaarayo dad baahan ayaa la sheegay in arrintaas ku dhacday oo meeshaas culays badan uu ku haystay. Iyadoo xaaladda meesha marayso ayay Israa'iil haddana waxay laba jibaareen diyaaradahooda duqeyn ku wadeen isbuucaan oo dhan iyo maalmihii lasoo dhaafay Rafax, halkaasoo shacab badan oo Falastiiniina lagu dilay oo tirada dhimashada reer Falastiinaad waxaa la sheegay in 4,000 sii dhaafayso. Dhibaatadaas iyadoo taagan ayaa maanta waxaa dhacday arrin caalamku dhan ula yaabanyahay, waana tii ugu xumeed baa la leeyahay dhexdooda ay isku sameeyaan. Horey dhowr jeer bay isku sidaan oo kale ay uga dhacday inay iyaga dhexdooda isduqeeyaan, laakiin markaan waxay isku isticmaaleen kaarayaal, weliba sar dhan ay ku jireen militarigooda ayay dhulka dhigeen baa la leeyahay. Waxay ku qaadatay muddo badan in ay gartaan waxa ay dilayaan inay yihiin militarigoodii. Waxay fahmi la'yihiin war waxaan aad dilaysaan maxamaas baa, xitaa way is-aamini la'yihiin, qaabay isku gartaan way kala garan la'yihiin baa layidhi. Tan waxay suurtagal ka dhigaysaa baa layidhi inay Israa'iil ku qasbanaan doonto in dagaalkan go'aanno ka duwan midda hadda ay wadaan Netanyahu iyo kooxdiisa. Intiinii aanan ogeyn Netanyahu xisbigiisa ka taliya hadda Israa'iil waxaa ku garab ku ah ama caawinayo si dowlad nidaamkiisu u soo jiro ama maaragtay awooddiisa ay u sii jirto xisbiya kale oo kuwa midigta fog ah oo macnaheedu ay tahay kuwa cunsuriina oo aan rabin Falastiin dhan in la arko. Isbuucan hadallada ugu yaabka badnaa ee kasoo yeeray waxaa ka mid ahayd in Netanyahu uu ku doodayo oo uu leeyahay annaga waxaan rabnaa Qasa keliya Xamaas inaan ka saarno maahan, laakiin waxaan rabnaa nidaam dambe oo khatarna ugu ahayn in la helo
إن معركة إسرائيل له لو معناه ده أي تاي مرة بعد دولة فلسطين إلى ذا إن كتلة تمرض بديجان كاس أو معناه ده حليه وحرنا فلسطين تين أنا جنگم قولا نولا سينا باسبور إسرائيل على سينا دجناش على سينا أرنتو مركات ده وح عالم كنا مو قتيبة إن أي سنهين إلا لدق على ما يح ماس لكن أي تاي إن فلسطين وطن ماشى لقى صاروا أو نظام إسرائيل أطلي ماشى لقى أبابل سيد هري دجانو ده لوجي قبصدي وأنا سببت دجال كان حل وجهه للأي هاي أو دولة بدن أو إسكو داي كوا عربات كوا رجالبات أي وحكي قبل لأيين وانا ميدا هدوب ودومات بدن أو رجالبات أي ليا بيهين أو مالا يوحكي بلابان أي جرال لأيين أو أرينتو مال أدك أمريسو سيكاس طبعا نقطي إن ده عالم كونان هدا وحي هيا لبا مال كو وحا أي كف كيف العلين دونان أما نتيجة دا كسو بيحي دونتو محكمة دا اللوفة دي أي سي جي ساوت أفريكا وغو يران إن أي كسو بحضو mid Israa'il waxa ay gashay tilmaamaysa dambiyo dagaal labo in ay amar ku siisay in ay degdeg u joojiso dagaalka ka socda hadda Rafah weerarka ay ku qaaday dulmiga lagu wado reer Falastiin tan labaad wadaba badan oo arbeed oo hadda muujinaya in ay ka caroonayaan weerarkan aadka u adag ee Rafah lagu wado jawaabta ay ka bixinayaan iyo falcelinta ay ka sameyn doonaan barnaamijkan qaybta inta aan ku soo gabagabeynayna intaynu ku kulmeyna barnaamijka xiga waxaan idinkaga tagayaa sida ay nabad galiyo assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh